برسابك حيجينك قبل كجبي لجولات عبدي عبد الله أيام ما أنت حلكي أكل ورجيي قدوميها عصب اللص مع عابي دقمة عربية قبل كجبي لي حمسة سعد حمسة سعد أو موسى يصدق كله قدومي هري دقمة عربية عربية سجال حسين فرخد ودوان حلك لقى قاضي حل ورجين تمسولين تني أو كقبصان تي حافيز كقدوميها دقمة عربية أيام واحد صدق كله قبضوا كها قاركم إذا يسدوا يا شلامة الدولة ده قبل كجبي لي مسؤولين حل دبانا كترسن قلها ديغان كأي دقمة قبيلي وحانو قهرين هالكاسي كهاللي برسابكو حيقين كقبل كقبيلي قولاد عبدي عبد الله قدوميها عصوب اي حلك اللصو مقا عابي يقدومي هوري حل دبان عبد الرحمن نورا بكور او كترسن قلها ديغان كدقمة قبيلي مسؤولين تاسيو صورد ويهي قدوميها عصوب اي دقمة عربسيو قدوميه هورانا سي سيغو تيي سكري نوح إبراهيم تلفزيون كسي بيه قبل كقبيلي labada walaal ee aynu maanta xilku kala wareejinayno waa laba noo dhalinyara een muddo yar buu ka badnaa walaalkii Sacad ee Xamse Sacad suugaala iyo erbu joogay labadooduba waxaan doonayaa horta aan jecelahay ninka sii tagay inaannu xayn daabkeena ka fogaan ilaahay idinkiisana waxaan u rajaynayaa gudoomiyaha cusub Mr Xamse in ilaahay xil ballaaran baa loo dhiibay xilka u fududeeyo gudoomiye markii ugu horeysay midba ahaayo wax badan oo khibrad lama bidayn laakiin marka mar labaad lagu raado meeshaadiba haddana aad ku noqonaysaa waxa imanaya waa challenge meesha yaalla waa xilalaha lagu dhiibay had xilalahan isku dhiibayna waxa weeyaan jawaabteedu leeyahay waxaan aaminsanahay magay inay tahay marka cudus markii hore waxa la iska filayay inay ka weeyihiin intii hore anaga lafteedu waxaan isbidayaa in dhaqaaqaygu ka weeyahay dhaqaaqii hore khibrad badan oo gudaha intan joogay maqnayd oo dibadda markaad ka soo yeegaysid ku muuqanaysaa ma jirtaa ee kulli wax badan oo dardaaran waa runtii waan idhi waan hadal badan oo dadka hadalka badan wax badan bay iska yiraahdo aan ku jiray in aanan kaan been gareen runtayna way hedo ma kaan been gareen inkastoo qadaarka inaan ku soo noqdo ay kuma jirin goobtayda qadarta ilaahay ayaa laakiin haddana markasta qorono wax qayba marka inta badan ka hadalna qaybku haddana ilaahay buu ah u sugnaaday inuu ogaa yaa shalayna waa kala wareegay maanta runtii kala wareegay maqaarudu waxan qaba waxa weeyaan waxaan wada halgabinaa waxa weeyaan degmada isla runtii waa tirkiya labadeeda naqawdo go'an maxa weeyaan nibo maalinba oo soo maraysa insha Allah waxa weeyaan de dadaal baa lagu wada jiraa oo wuxuu duulay inuu baahalkii uu ninkii hore joojiyay inuu ka qaado maxaa insha Allah waxaan leeyahay saaxiib halkii aad ka timid oo ka dhaqaajiyay maanta waxaan ka rajaynayaa insha Allah halka maanta kaaga tagay inaad ka sii dhaqaajiso maxaa xawayaan degmada waxa u baahan tahay in la is wada garab istaago ana xabso diyaar baa ku ah insha Allah nu kala wareejinaynaa gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo gudoomiyaha cusub Xamse Sacad iyo Sugaal Xuseen oo horan uu kala wareegay muddo hore hore ay xaflada ballaaran u dhigteen marka wax isla garteen in ay xaflada yaro kooban halkan kula waxaan sii sagootaynaa gudoomiyihii hore Sugaal oo leenahay intii aad Arabsiyo joogtay si fiican baad u shaqeysay wax wanaagsanna waad qabatay waana soo gashay waana duuday yar tahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha shaqadaba ilaahayna waxaan leenahay meel ka wanaagsan halkan ha ku geeyo Xamsena waxaan leenahay dee waa halkaad kursigaad shalay ku fadhiday unbaad maantana ku soo fadhiisatay inta aad ka maqnayd na dibadda kasoo daawanaysay wixii kaa qarsoonaa markii aad xilka haysay hore markii aad dibadda joogtay baad soo aragtay waxaan leeyahay gudoomiyaha waxaan kusoo dhaw gudoomiyahii hore waxaan leeyahay ilaahay meel ka khayr badan oo ka khayroon ilaahay ha ku geeyo horona uga sii soco gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ma cusbide degmadan waa degmadii aad waxay maxay ahayd muddo yar gaaban aad ka maqnayd weeyaan degmada Arabsoodde labanno walaalowba isbedelay horena isku bedelay dhalinyarta Arabsoodna waxaan leeyahay kooranaysa dowla shaqeynaysan wala shaqeeya Xamse Sacadna sidoo hore wala shaqeynaysan wala shaqeeya gudoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Arabsiyo waana hore uga soo shaqeeyay gudoomiyihii hore Sugaalna isagana waa sugoteenaa waxaan leenahay meesha meel ka khayr qabta Allah ku geeyo sunnaha dowladnimada ayay ku jirtaa in maalinba xilka qof lagu eego soo halkaas isaguna uga sii amaqaado anta waad joogtaa berina waad ka tagaysaa ninkii lagu bedelaya sunnu waa saas aad iyo aad baan u sii sagoteynaa waxaan leeyahay mar labaad soo noqotay Xamsow oon kusoo dhaweynaynaa ilaahay xilkaa ku fududeeyo anagu markayaga hore baa anagu waxa weeye ayagayo degmada nabadgelyadeeda iyo iyada ugaaba mas-uul baan ku nahay waxa weeye gudoomiyaha hore noona sii sagoteynaa dabana dee waa gudoomiyaha iyagii oo soo noqday saaxiibta Sugaal waxaan u ducaynayaa waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda dee waa jaranjarada gudoomiyaashu laga soo fuulayay insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halka iyo meel ka sii sarreysa aad ku sii socon doonto saaxiibka Xamsena waa la dardaarmayaa oo darag muddo badan soo wada shaqeynayay isku dhalinyaro isku kooxaan ahaan jirno waxa leeyahay Xamse dad mar labaad soo noqotay oo laga maarmi waa hasoodo waa laga maarmi waa has dhiganina waxaan rajaynayaa halka iyo meel ka sarreysa Sakriye Nuux Ibraahim telefishanka CBA gobolka Gabiley
واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه طوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها